dhalinyaro iskood oo soo xilqaamay oo ku sugan gobolka Nugaal ayaa ka qayb qaadanaya sidii loo asturi lahaa ama wadooyinka looga qaadi lahaa xoolo dhawaan ku laaday qaybo ka mid ah deegaanadaasi kuwaasi oo saameyn ku yeeshay kuleylka iyo abaaraha ka jira deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland. Wariyaha Cabdifataax ayaa warkan nooga soo diray deegaanadaasi. Dhalinyarada magaalooyinka Garoow iyo Qardho ayaa qaaday ololeyaal lagu asturayo baqtiga xoolaha laga daadiyay gaadiidka xoolaha u hayaaminaya bariga Puntland. Dhalinyarada Garoow oo gacan ka helaysay shirkadda daryeel deegaan ayaa wajigii saddexaad ee ololaha oo ahaa kii ugu dambeeyey ee wareegga koowaad ka bilaabay kontaroolka bari ee magaalada Garoow, waxaana ay gaarsiiyeen deegaanka Haaji Khayr oo hoos yimaada degmada Dangoroyo kana xiga dhanka magaalada Qardho. Dhanka kale, dhalinyarada magaalada Qardho oo ololaha kasoo bilaabay deegaanka Sheerbi ayaa soo gaarsiiyey deegaanka Haaji Khayr, halkaasi oo labada dhinac ay ku kulmeen kuna gubeen xoolo badan. Isbarasho iyo ismarxabeyn kadib, waxaa dhalinyaradu ay warbaahinta kula hadleen kuwa fagaara ah, iyagoona ballan qaaday inay sii wadi doonaan horumarka dalka iyo shaqooyinka mutadawacnimada ah ee ay bulshada u hayaan. Goobtaas waxaa khudbada kala duwan ka soo jeediyey dhalinyaradii ka socotay magaalada Garoow iyo magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karka. Maanta halkan waxaan isugu soo banbaxnay hawshii aan muddada soo wadnay muddada asbuuca ah ee ahayd gubidda ariga lagu daadiyey wadooyinka. Waa facekii ugu dambeeyey aan kusoo gabagabeynay haddaan ahay dhalinyarta Nugaal iyo dhalinyarta Karkaar labadaba. Waxaan kasoo bilownay magaalada Garoow maalintii saddexaad laba face oo hore baa ka horeeyay aan ku aadnay dhanka Waqooyi iyo dhanka Koonfureed, kadibna aan kusoo xijinay dhanka kan oo aan ilaa iyo Karkaar isku keenay. Maanta waxaan ku faani karnaa dhammaan intii xooluhu ay mareen oo laga soo bilaabo magaalada Garoow ilaa magaalada Karkaar, magaalada Qardho, xaggaasna loo sii dhaafo dhanka Koonfureed iyo dhanka Waqooyi labadaba, in aan gaarigii soo maraba hal neef oo baqtiya uusan laamiga ku arkay. Waa alxamdulillaahi rabbil caalamiin, ilaahay mahadiisa ku noqotay. Runtii waxaan leenahay maanta halka kaga dhawaaqaynaa Qardho to Garoow inay tahay nadiif, taasina waxay tahay guul dhalinyaro soo gaartay. Hal barnaamij baan rabaa dhalinyarada ku darso, halka waa soo koobay midnimada dhalinyarada iyo haldoorka midnimada dhalinyaradu waa nooca haddii laismidaysto gacan la wada qabto. Waxaan ognaanahay in runtii horti waxaan si gaara ugu mahad celinaya dabcan shirkad baa ilala socota. Waxaan jeclaan lahaa wiilkaa ka jooga shirkadda xusu, dabcan waxaan leeyahay shirkadda daryeel, dabcan annagoo marku weyn saaran runtii iyada waxaan leenahay waa maasata qofka in codkiisa la siiyo. Dhalinyarada saa waxaa ka hadan inay garab taagan yihiin dhalinyarada. Dhammaan waxaan si gaara ugu mahad celinaya saxuufinta Puntland way ballaaran yihiin. Waxaa hadda in la joogo saxuufiyiin ballaaran runtii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxa leeyahay waa mahadsantihiin. Allahu akbar, allahu akbar. Soomaali ha noolaa. Run ahaantii haddaan anagu shirkada daryeel deegaan nadaafad ka shaqaysa, waxaan diyaar u nahay inaan isla garab taagno dhalinyaro kasta oo fikir keenta, diyaar baan u nahay aan la shaqayno. Laba arrin baa ugu nahay, horta waa mid oo nin dhalinyara baan ahay dhalinyarada ka mid ah. Run ahaantii fikirka dhalinyaradaas aad iyo aad baa u soo dhaweeyey markii maadaama ay si gooni itaawanayso ay nadaafadii tahay. Anugu waxaan dhihi lahaa facekan waa facekii saddexaad, hamuudinna barnaamijkan u dhammaaday. Barnaamij wuxuu yeelan karaa faysas badan. Barnaamijka anagu waxaa ugu magac darnay wadaniga doorka, sababtu waxa waaye dhalinyarada wadaniga waxay ku dhex jirtaa maskaxda fiyow oo caafimaadka qabta, waxay ku dhex jirtaa dhalinyarada. Lama doonayo nimanka siyaasiyiinta inay dhahaan dhalinyaradu waxa waaye mustaqbalka berri. Anugu waxaan dhihi karaa mustaqbalka berri maaha dhalinyaradu, waa mustaqbalka maantay, waa madaxda maantay. Lama dhihi karaa madaxda berri, sababtu waxa waaye dhalinyaradan isku timi anagu isma naqaan, laakiin hal taargaan leenahay. Taargaas waxa waaye waa dhalinyaro, gabar ha ahaato wiil ahaato, wax ay nagu kala duwan yihiin male. Anagu kuma shaqayno dhalinyaro wax ka baxsa kuma shaqayno. Waxaa jirta anagu haddaan ahay dhalinyarada gobolka Nugaal, barnaamijkan wuxuu ka bilaabmay magaalada Garoow. Waxaan inaasuna jiifa maalinta hornimi, maalinta labaadna waxaan tagnay ilaa iyo baabuur mugi meel dhoqlaac dheer kashisa. Maalintii isla maalintii waxaan tagnay magaalo la yidhaahdo koran agteeda meel kulu aan tagnay. Hadda maantayna intaana soo marnay laba xalfad way xalfadaan, xalfad dhalinyarada gobol Karkaar ay ka timi Karkaar oo aan isugu nimi deegaanka Haaji Khayr. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan oo barnaamijkan loo soo abaabulay, looga soo qayb galay. Gaar ahaan mahadgaar waxaan u celinayaa dhalinyarada saxaafadda. Saxaafadda waxaan dhahayaa hal fariin baa siinayaa: barnaamijka awadaaniin, ha ka daalnina. Ololahan ay dhalinyarada Garoow ay qaadeen ayaa noqonaya kii saddexaad oo ay kusoo gabagabeynayaan wejiga koowaad ee asturida baqtiga xoolaha ay daadiyeen gaadiidka xoolaha u hayaaminaya bariga Puntland. Cabdifataax Cabdullaahi, Kalsan TV, Garoow.